وهجاج أنيجو آد يا آد كوجوم هذا نقي الشيخ عويل فاتح شراء وح برنامج كنا قريب كأه دكتور عبد الرحمن عبد الله محمد عبد الرحمن جيل أنيجو لبذي نبا إذين هذا نقيا بدي موضوع يدي أنو دونا نيجي بشدو أي كفاءة ديتو إنتو ضبطن واحد نقطتين إن هتفكر أهان إسكجمتهين لكن هدي أن إذين حسوسيو هل أرين أي لقيا با إن آد كوكال أركتي دوانتين sida daktarku baa u sheegay adigu aan kugu soo horay maxaad ka aaminsan tahay in ubadka laga jaro waxyaabaha loo yaqaan ilka dacwada iyo hilib daqlaha wallahi arintaas waa arin dhaqan anagu ilka dacwada ma saaro ma jarro ilka lama saaro oo laakiin waxaan anagu aaminsanahay ilka dacwadu inay tahay nooc qofka loo ilaajiyo aadna u taabacsanahay maxaad adigu ka aaminsan tahay dhaqanka loo yaqaano ilka dacwada iyo hilib daqlaha bini'aadamku dacwo maaha bini'aadamku waa bini'aadmi dacwona waa dacwo bini'aadamka ilka dacwo ma yeelan karo in ilmo yar oo matalan nafaqa daro yar hayso oo yar malnutrition ah in ilkihiisii micihii ay yar dib u dhacaan xabsaamaan markaasa dad waxay arkayaan markay meesha arkaan micida ka soo baxaysa wax kuusan waa mici caanoodkii kulliba soo bixi lahayd ee mici noqon lahayd ilmaha intaa lix sano gaarin soo bixi lahayd dabeedna mucbal qadanee waa laga soo saaray waxaana waa ilka dacwo cawilow ma haysaa dhacdo ku soo martay oo ka mid a amaba ubad ka mid a ubadkaaga aad dhashay amaba ubad kale ood goobjoog u ahayd inta xaalado caafimaad ay ku yimaadeen markii dambe lagu soo gunaanaday in ilka dacwo laga saaro oo caafimaaday haddii ay jirto bal hadda noo sheeg dee aabaan ahay ilma iga xanuunsada aniga ininka u weyn baa iga xanuunsado hadda jaacadda ku jiro dhow ilaatan jira wuxuu leeyahy u xanuunsaday dhakhaatiirtaan u geeyaa wuu shubmayaa sharoobooyin bay siiyaan waxba kama jiraan ilka dawaa waxleen cabdiraxmaan waad maqlaysaa jawaabaha uu bixiyey sheekh cawil faatax shire jawaabta adigu aad ka bixinaysa aragtidaasi hadda maxay tahay maaha ilka dacwo maaha waa ilkihiisi waa micihiisii caadiga ahayd ee soo bixi lahayd dib bay u yar dhacday ilmahan amaba ha ahaato hidasidihiisa ha ahaato amaba nafaqa darra ku dhacday kale ha ahaatee waxa laga yaaba in dilay ku yar dhacay marka waxaan ilmahaasi laga saaray ilka dacwadu micyo ma yeelanayo ilaa iyo lix toddoba sano sidii jira gaaro ilkii ha dhacay oo mala soo baxaan ma yeelanayo waa mici caanoodkii weeyaan markaan saddex afar habeen usoo jeednay ilmi yara maanti dambe mid kale oo farmasis ka haystaa yidhi anaa kasoo saaraya ilka dawaca ku jira waan u geynay ilka dawacu ka soo saaray inanka markiibu seexday markii baana shuban ugu dambeysay ana wax daahira oo muuqda mooda waxaa sadaa wadayaal xusid mudan in intii barnaamijkan aynu soo wadnay ay dhakhtarka iyo sheekhu ay ku kala aragti duwanaayeen laba qodob oo aan jecelahay inaan idin xasuusiyo labadaba in dhakhtar cabdiraxmaan uu diiday islamarkaasina uu si weyn u deedafeeyey inaanu jirinin nooc ka mida jinka oo dadka xidhiidh la leh amaba dhibaateeya amaba gala waxaana sheekhu uu arrintaasi ku tilmaamay mid aanay waxba ka jirin oo jinku uu xidhiidh la leeyahay dadka isla markaasina uu dhibaateeyo qodobkaasi iyo aragtidii dhakhtarka iyo sheekha labadaba dee horta jinku waa wax jira oo ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay ilahay baa qur-aankiisa uu inoogu sheego wamaa khalaqna aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun buu ilaahay yidho waxaan u abuuray jin iyo insi labaduba ilaahay caabudaan dadka ma galaan taas kama jawaabi karay sidee ay u galaan taa ma garan karo ma geli karaan maba garanayna wuxuu yahay ilaahay baa wuxuu yahay jinka iyo wuxuu ka samaysan yahay waxaa fiican anuu aada u ixtiraamaya cabdiraxmaan doctor cabdiraxmaan in qofku waxa uu garanayo ku ekaado waa waxa uu jiro ilaahay noo sheega uu jiro taas jiritaan halkeeduu jiraa xiriirka uu la leeyahay waa maxay bini aadmiga ma geli karaa oo ma dhibaataynaya allaahu yaclam wadaadada waynu ka maqalaa jin baa galay waa ma galaa aayad qur-aana waxay sheegaysaa fii suurati albaqara إن الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس آيات علمها ضوي فسرين وحويا مالك قيامة استاغي ما ينكو الربا ضعنا
قيامه مركل كين اسمه تاجيان إلا سيدا قفكا شنكو دردري وستاقم ويان كالذي يتخبضه شيطان من المس وآيات القرآن وايو وحال أركيسا مثلا تنبا قلي ياش يا يلا يا إيراش تنبا قلي وقبضن وحال الله يرير وسبسيفيكالي وادادا ودا حيسا أفريت ومجير إلا لبي يلبات تجير وحال الله واي مهو ضياش يسرا لما هي إيه نمدا وقلي واي وحال الله يرير وكبقلا مقران كريو إنو أدنى شيء وحير أو الدليل أو كيني كرو يعني شنو بدك تقول؟ الله يستني زي ما حنا نقول هو اسكو دايشو وتخيل هبل هاي الرسانيان ما هي رياليتي ما هي تينقلة وهي تينقلة وين تير مقرة وين كير مقرة وين مقرة وين تير نوين وين إن يربع نعيسا وحبي قهر نسا وحبي آخر نسا كل كره وغاني أصحاب أصحاب وحد مغلسا قراص نبى وضد نعي قراص نودن هبل هي تينقلة قلي that's not true ما هذا نبينا صلى الله عليه وسلم وحويمي نرير ضائفة ولورنج لإثمان ابن أبي العاص ورسولك إله وحبا صلاة يقرد في السماء أنا صلاة ده وحنا كلاده قليا نبي الله تكرد الباحة وحوي أخرج يا عدو الله أدو قلاه قبح إمام أحمد بن حنبل أيين كيسي عبد الله ابن أحمد بأويمي وحي أبو وحي لي شنكو ضدك مقاله مركزي يا بني يكذبون هذا يتكلم باللسان بين بينن كيو كو شيغره وا كا عرب كودا كا هادلي هادانو جينكو ددك خيرير لالها يا خيرير لالها سوره دو يي القران كا الهي و خو شيغ يوسوس في صدور الناس ان وسوسكو كان برنامج كا عافيمات كا يي ددوينه داوانيا اقويهنادا دالينيرادا يي غودهان بشعب كا سوماليلاند oo qof kasto oo muwaadin ah ama barheer Soomaaliland ah waajib ku ah in uu feejignaan dheeraad ah ka muujiyo xaaladaha caafimaad ee lagu furdaaminayo qaar ka mid ah dadka walaalaheen ah ama eheladeen ah ama shacabigeen ah ee xanuunada qaar kood ay la nool yihiin in la hubiyo oo si mugle loo hubiyo bal hada xaaladan caafimaadtii loo daweyn lahaa barnaamijkan caafimaadkan toddobaadkan intaasi ayaan ku soo afmeerayaa hadii Ilaahay yiraahdo intaynu barnaamijyo noocan oo kale ay isugu iman doono waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa